dadkani oo gaaraya ilaa 12 ruux ayaa la soo gaarsay isbitaalka Intersource magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkani ayaa wuxuu ku sumoobeen raashin ay cunen xilli ay ka shaqeynayeen dhismo boondo ay ku taalo halka loo yaqaan Markaynaan ee galbeedka magaalada Jowhare. Dadkani la soo gaarsay isbitaalka Intersource ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah ehelada dadka bukaanka ah. Masiibada rabaaniga maanta dhacday 12 ruux, saddex laba waxay ahayd farayaamo, ninna wuxuu ahaa feeriyoole, inta kalena waxay ahaayeen in khaldaqasanayso oo shubayso buundada. Cadadooda tir ahaan marka la isku celiyo waxay ka koobnaayaan 12 ruux. Sida ay wax u dhaceen aan sida aan wax u aragnina intaa waay. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaah. Waxaa waaye ilaaha maada iskale maanta waxaa meeshaas ka dhacay dhibaatooyin aada u qaabdarna meeshaas ka dhacay. Dad masaakiin oo beeraley ahoo maanta waxba haysanin oo mataqaanaa shaqa meesha u tegi oo faryaami iyonte fuundi iyonte niman xoogsata iskugu jiro, anagoo haddaan sababaha meelna aan saari karin, waxaa dhacday in raashinkii iyaga ay meesha ay ku cunaayeen in 12 ruux oo biriga mataqaanaa meeshaas ay ku sumowaan oo maxay dhahayaan hadduu ilaahay ku roon yahay dhibaato ay kala kulmeen. Haddana mataqaanaa isbitaalkii weynaa oo Intersource hadda gacanta kula jiro. Intaas kadib warbaahinta waxaa kaga warbixiyay xaaladda bukaanada Dr. Maxamed Shariif aan kula kulannay isbitaalka Intersource. Maanta uu ku beegan tahay taariikhda 8/6/2022, waxaa naloo keenay bukaano aad u badan oo abaarihii bacda duhurkii markii la tukaday kadib waxaa naloo keenay 11 qof oo ku soo sumowday cunto ay cuneyn. Annaga ma naqaan sababta rasmiga ay ka dambeysay in arrintaas, laakiin sida loo hubo waxa waaye inay hal meel ay raashin ku wada cuneen. 11 qof dadaal badana u sameynay, dadaal badan yacni oo shaqaalaha iyo dhaqaatiirta isugu tageen oo maaragtay lagu dadaalay yacni management-igooda iyo treatment-igooda. Haddana alxamdulillah xaaladooda aaday u fiican tahay. Markii la fiiriyo yani 10 qof inay degan tahay xaaladooda. Cabdullaahi Cilaaji, telefishinka SMS magaalada Jowhare. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.